محمد حاشي عبد مدحوين كحجان كجلم دوج عمان تدي بجوس والعبتي مجال دروس مراب هي قدر واقعي وتر تمي سلا جقد عسى كنا قيب جل دانا ترت كدور شدة يدوين كقبسوم هي عسى مدة جلم دوج سفر كمدحوين كحجان كجلم دوج أقصى بجمي كدي مدلل بس سنة أو سياسة إزديدا مدحت جلم دوج أي سبب النقطين إما مدحوين كحجان كوكه والجلا مالك بحسن مجال دروس مراب عسى مدة مامولك هي عمان تقولن صديس ودوين تمدحت مامولك دجم دروس مراب هل بعنا ذا جلم دوج يقابها كلي برشدة gudoomiyaha yaha magaalada dhuusamareeb ahna duqa caasimada macallin nuur cilmi abdulle iyo qaar ka mid ah masuuliyiinta goobta ka hadlay ayaa madaxweynaha ku xigeenka ku bogaadiyay is soo sharaxidiisa mar labaad uu ku doonayay isla kursiga madaxweynaha ku xigeenka oo ay sheegeen in uu yahay waayay arag wax badan kororsaday muddadii xilkan uu hayay waxaan leenahay murashax soo dhawow waxaan maanta si weyn u soo dhaweeyaynaa waa maxamed haashi carabi oo taagan xilka madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug horana u ahay madaxweynihiinii madaxweyne ku xigeenkiinii dowlad goboleedka galmudug waa nin aqoontiisa iyo waxqabadkiisa maanta aysan bilaabanayn soomaalidu waxay yiraahdaan waxas barawadii waa ka baxay marka xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka labaad waxaan rabaa inaan ka codsado inay codka mar labaad siiyaan inuu madaxweyne ku xigeenku shaqeeyo runtiina maalin kasta in berri cusub la dego wax uunbaa ku halaabaa maahane waxba ku hagaagi maayaan soomaalidu waxay jeceshaa isbeddelka iyo inuu mar kasta maaragta dabayshu ay dhinac u socoto loo raaco laakiin maxaa madaxweyne ku xigeenka maxaa haashe wuxuu ku jiraa dadka istaahila runtii in lagu abaalmariyo inuu dadkan u shaqeeyo runtii galmudugna ayadaa u baahan waa nin karti badan oo ka soo shaqeeyey goboladan inay maamul yeelato israacaan waqti badanna kusoo lumiyey haddana u taagan musharax waxaan ka codsanayaa in xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug inay codkooda siiyaan si uu waqtigiisa usii dhammaystirto garyaqaan siyaasiya xaajada gorfayn kara godkeeda dhigi kara ku garnaqa cadaaladda ku garnaqa cadaaladda go'aankiisa fulin kara wakaa galabta noo yimid garalle aan dooranno soo dhowow madaxweyne ku soo dhowow dhuusamareeb shaqo u soo dhowow insha allahu annaguna waa kusoo dhaweyn doonaa annaga ka dhalinyar ahaan waan kusoo dhaweynaynaa horeyna waan kuu soo dhaweynay maxamed cabdi xaashi carabey haddii aan wax yar ka hadlo waa nin galmudug u soo harjaday waa nin galmudug wax badan u soo joogay waa shaqsi aan isleeyahay aqoontii galmudug buu leeyahay waa shaqsi maanta meesha ay joogto ka wadi kara waxaan leeyahay dhabar jabtae noo dhammaystir maxamed xaashi cabdi madaxweyne ku-xigeenka galmudug oo isla jagadan u sharaxan ayaa xildhibaanada galmudug ka dalbaday in ay codkooda ku taageeraan si xilkan oo uu sii haya afarta sane ee soo aadan geedisocodka galmudug maaragtay waxaa waaye geedisocod dheer oo meelo badan ka soo bilowday aniga galmudug waxaan ka shaqeynahay ilaa 2009kii ilaa maanta oo la joogo 2020ka taad miinis waxay sheegaysaa 11 sano inaan galmudug ka shaqeynahay shaqadeeda aan gacanta ku hayay runtii meeshii laga soo bilaabay iyo maalinkan bilaabay shaqadaas meeshii loo socdayna weli waxaan aaminsanahay inay wax dhiman yihiin maadaama ay wax dhiman yihiin waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa waxaa dhiman inaan dhammaystir hadduu ilaah yiraahdo ilaa laga gaarayo waqtigeeda hadduu ilaah yiraahdo cabdullaahi warsamo roble somali news tv dhusamareeb